السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبشركم بالخير. ومالنتي اللباد هي سلسلة سير الأسود. كسر هذا مقالكن. انت أنا مقالك جدا قليل فضلا وحكا عطسنا إن هذا ودينا نقص بيرتو. سيدو كلام مقالكن هذا ودك أصحاب هذا السود ضد بدن قاعدة ونا فاديستان. ما أنت وحن مرتونا هي إمامك وينا الشيخ العالم العلامة المحدث الفقيه الإمام أحمد بن محمد بن حنبل. أحمد بن حنبل wuxuu ku dhashay magaalada Baghdad bisha Rabiicul Awwal taariikhdu markay ku beegnayd 164. Wuxuu ka dhashay qoys ahludiin ah, sidoo kale wuxuu ka dhashay qoys u soo shaqeeyay xukuumaddii ka jirtay xilligaas waddanka muslimiinta. Awowgii wuxuu soo noqday waali. Aabihii wuxuu askari wuxuu dhintay aabihii isagoo yar. Waxaa soo korisay hooyadii wuxuuna ku soo koray magaalada Baghdad. xilli Baghdad ay ahayd meesha looga taliyo cilmiga yaalay muslimiinta dhexdooda. culimadii muslimiinta dhammaanna ay joogeen qaybaheedii kala duwanaa, culimadii fiqiga, culimadii luqada, culimadii xadiidka, xukumadii, falaasifadii. saas darteed imaamu Axmed bin Xambal calayhi raxmatullaahi wuxuu ku soo koray cilmiga kala duwan. durbabana yaraantiisa wuu ku soo indhaystay. wuxuu gaadhay inuu qur-aanka xifdiyay isagoo yaroo ciyaala, kadibna ahelkiisii qaraabadiisii iyo hooyadii ay kula taliyaan inuu barto xadiidka nabiga calayhi salaatu wassalaam. imaamu Axmed bin Xambal calayhi raxmatullaahi markuu gaadhay 14 sano wuxuu bilaabay werinta xadiidka nabiga calayhi salaatu wassalaam. sheekhiisii koobaad uu ka bilaabay wuxuu ahaa Abu Yuusuf ardayga Abi Xaniifa. sidoo kale wuxuu ka bilaabay nin la dhihi jiray Hushaym ibn Bashiir. halkaas ayuuna ka bilaabay Axmed bin Xambal calayhi raxmatullaahi safarkiisii nolosha ilaa uu noqday imaamu Axmed bin Xambal calayhi raxmatullaahi. 183 waxaa dhintay sheekhii xadiidka ka warin jiray Hushaym ibn Bashiir. kadib wuxuu u safray magaalada Kuufa. halkaas ayuuna nabiga xadiidkiisa calayhi salaatu wassalaam kusoo wariyey. kadib Axmed ibn Xambal wuxuu joogteeyey safarkii uu kala safrayay magaalooyinka muslimiinta Baghdad, Basra, Kuufa, Xijaaz, Tuhaama, Yaman. magaalooyinkii badnaa ee muslimiinta inuu u kala safro bilaabay Axmed ibn Xambal calayhi raxmatullaah. halkaana uu ka soo ururiyay xadiidka nabiga calayhi salaatu wassalaam. waxaana laga garan karaa arrintaas kitaabkiisa musnadka oo qayb kastoo ka mid ah qaybihii kala duwanaa ee muxadisiinta uu ka soo qaaday xadiidka nabiga calayhi salaatu wassalaam. xadiidkii Basra iyo kii Kuufi iyo kii Xijaaz kullina uu kulmiyey imaamu Axmed bin Xambal calayhi raxmatullaah. Axmed ibn Xambal wuxuu xajiyey 5 goor oo u tagay Baytullaahi al-Xaraamka. kadib imaamu Axmed bin Xambal calayhi raxmatullaah isagoo yar oo durba dhalinyaro wuxuu noqday sheekh ka mid ah culimadii muslimiinta, caalim ka mid ah culimadii islaamka. meel kastana looga yimaado culimaduna meel kasta ooga yimaadaan xadiidka nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo cilmiga kaleba laga barto. warkiisii baa faafay Axmed ibn Xambal calayhi raxmatullaah. wuxuuna bilaabay inuu daraaseeyo xadiidka nabiga calayhi salaatu wassalaam, barto dadkana baro. magaalada Baghdadna u fadhiistay imaamu Axmed bin Xambal calayhi raxmatullaah. halkaan waxaa ka bilaabanaysa imtixaankii dheeraa ee dhex maray Axmed bin Xambal iyo nimankii markaas meesha xukumay. dowladda markaa wuxuu xukumay in la dhihi jiray Al-Maamuun. Al-Maamuun wuxuu soo diray warqad uu ku amraya ninkii Baghdad joogay inuu baaro culimada muxadisiinta iyo fuqahada markaas joogta Baghdad una ogaado caqiidada ay haystaan. waxay ka aaminsan yihiin khaasatan masalada kitaabka Ilaahay inuu yahay mid makhluuqa iyo inuu yahay kalaamullah. mar labaad Al-Maamuun wuxuu soo diray warqad labaad oo uu ku amrayo culimada meesha joogta dhammaan inay qaataan caqiidada dowladdu ay aaminsan tahay oo ah quraanku inuu yahay kalaamka Ilaahay. ayna dowladda caqiidadaas u afgelisay mu'taziladii markaas oo u dhoway dowladda maamulkana markaas iyadu gacanta ku haysay. markaan labaad imaam Axmed bin Xambal calayhi raxmatullaahi wuxuu la jahray qowlkiisa wuuna diiday wixii ay wateen dowladdaas. wuxuu cadaystay quraanku inuu yahay kalaamullah. arrinkeena Axmed bin Xambal calayhi raxmatullaah in la xidho markaas magaalada Baghdad baa lagu xidhay Axmed bin Xambal calayhi raxmatullaah. kadib khaliifkii uu ka baxay meesha waxaana uga dambeeyay dhihi jiray Al-Muctasim. waana loo soo gudbiyey Al-Muctasim imaam Axmed bin Xambal calayhi raxmatullaah halkii dowladdiisa ka talin jirtaa loogu soo gudbiyey. kadib imaam Axmed bin Xambal calayhi raxmatullaah isagii mu'taziladii si toos ah u doodeen meel uu joogo weliba ninkii markaas meesha xukumay. mu'taziladii imaam Axmed bin Xambal calayhi raxmatullaah markuu doodi ka wada helay kulligoodna uu ka wada xuja adkaaday. waxaa amar lagu bixiyey in la xidho waagi baryana la garaaco. wax walboo dhiba waa la mariyay Axmed bin Xambal calayhi raxmatullaah. waa la dilay, waa la garaacay, waa loo hanjabay, dil baa loogu hanjabay in naftaba laga qaadayo. wax walba waa lagu sameeyey. laakiin Axmed bin Xambal calayhi raxmatullaah
mabdi'iisii hal marna kama tanaasulin. muddo dheer wuxuu yidhi Axmed Maxamed caleyhi raxmatullaahi kadib waa la sii daayey. waxaase amar lagu saaray markaan inuuna waxba akhrin karin, jumco soo tukan karin, meel uu wax ka jeediyey la maqli karin, keliya inuu iska gabado. Axmed Maxamed caleyhi raxmatullaahi isma soo banbixinin markaa kadib wuu gabaday isagoo naftiisa u turhaya, wuxuuna joojiyey wax alle wixii darsi ahaa uu akhrin jiray. muddo markuu joogay Axmed Maxamed caleyhi raxmatullaahi waxaa markaa maamulka imaaday nin la dhihi jiray Almutawakkil oo muctasiladii meesha ka saaray maamulka u dhoweyd, maamulkina u soo dhoweeyey culimmadii muslimiinta ee sunniyiinteeda markaas joogtay. kadib wuxuu raadiyey Axmed Maxamed caleyhi raxmatullaahi waana karaameeyey, wuu sharfay. walow la sheegay Axmed Maxamed caleyhi raxmatullaahi wax alla wuxuu siiyey dhammaan inuuna waxba ka cunin, uuna u soo dhowaanin sidaas uu ka rabay ee karaamadu karaameynayay uu ka rabay inuu ugu soo dhowaado Axmed Maxamed. Axmed Maxamed caleyhi raxmatullaahi wuxuu siiyeyna wuu sidaqeeyey, xaggiisana uma soo janjarsanay imaam Axmed Maxamed caleyhi raxmatullaah. wuxuu watay dacwadiisii isagoo markaan xora waxbana aan ka baqayn Axmed Maxamed caleyhi raxmatullaah. markay geeridiisa soo dhowaatay Axmed Maxamed caleyhi raxmatullaahi wuxuu soo aaday magaalada Baqdaad, halkaas ayuuna ku dhintay magaalada Baqdaad taariikhdu markay ku beegnayd 241 isagoo jira 77 sano. taariikhda Axmed Maxamed caleyhi raxmatullaah halkan kuma soo koobi karno, maalmo haddaan wadnana way ka badanaysaa, laakiin si guud waxaan u sheegaynaa Axmed Maxamed caleyhi raxmatullaah wuxuu ahaa dadkii diintan sababtiisa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu soo gaarsiiyey, una noolaa diinta ilaahay darteed iyo wax walba uu awoodo inuu ku bixiyo diinta ilaahay subxaanahu wa tacaala. noloshiisa dhanna ku soo noolaa diinta ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadaalkeeda u shaqaynteeda, loo dhibay, loo cadaabay, loo xidhay, loo garaacay, wax walbana loogu soo sameeyey. ilaahayna subxaanahu wa tacaala magaciisa wuu baaqi yeelay, kuwii soo dhibhayana magacooda wuu baabiyey ilaahay subxaanahu wa tacaala. asalaamu calaykum waraxmatullah.